kuran wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada qodobada warkeenna uu door ka roon dagaalada ka socda gobolka waqooyiga Itoobiya oo meel xun gaaray. Aljeeriya oo la safatay Itoobiya waa dhanka biyaxireenka webiga Niile. Jabhada OLF oo bayaan ka soo saartay shaqaaqo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay gobolka Wollega. Maxaa ka soo baxay shirkii Midowga Afrika ee uga socday Addis Ababa? Daawadayaal ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Dagaalada ka socda gobolka Axmaarada ayaa waxaa maalmahani uu sii karar dhaafay, isaga oo gaaray meelihii ugu xumaa. Inta badani waxaa la arkayay ciidamada dagaalamayo labada dhinac oo gurmad uu soo gaarayo iyo kuwa badan oo weliba ku sii qulqulayo. Furimaha hore ee dagaalka waxaa kale oo la arkayay in dhaawacyo aad u fara badan laga soo daad gureynayay. Inta badan warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa aan loo ogoleyn in ay tagto goobaha dagaalada ay ka holacayaan. Dagaalada ayaa maalmahani waxaa mar kale ay dib ugu xoogaysteen aagga dhisay halkaasi oo inta badan dadka Axmaarada ee ku sugna halkaasi ay ka kaxayaan, iyaga oo weliba u sii qaxayay dhulka nabdoon ee weli aan la isku hallayn karin. Masiirka Itoobiya waxaa go'aamiya dadka Itoobiya. Arrintaasi waxaa yiri danjiraha u fadhiya dalka Itoobiya qaramada midoobay Taye oo ka hadlayay madal uu qabanqaabiyey wakiilka joogtada ah ee Itoobiya, ahna danjiraha Itoobiya ee qaramada midoobay. Tayo oo lacag loogu ururinayay dadka colaadda waqooyi ku barakacay ayaa waxa uu yiri waxa keliya ee awood leh waa dadka iyo weliba dalka Itoobiya, adduunka iyaga oo keliya ayaa u sarreeya. Itoobiyaanku waxa ay leeyihiin awood sharci iyo mid madax bannaanida aayahooda dalka ayna u madax bannaan yihiin inay ka arrinsadaan arrimahooda gudaha. Danjire Taye ayaa hadalkan sheegay mar uu ka hadlayay munaasabad lacag loogu ururinayay oo ururka nabadda iyo midnimada Itoobiya soo qabanqaabiyey. Danjire Taye ayaa intaasi ku daray in dhammaan dadka Itoobiyaanka ah ee dunida dacaladeeda ku nool ay ku dadaalaan sidii ay dadkooda u gaarsiin lahaayeen gurmad iyo weliba in aayahooda ay iyagu si ay uga tashadaan. Dalka Aljeeriya ayaa waxa uu noqday dalka kuwa ugu horreeyo inta badani waa Afrika dadku wadamada uu maro webiga Niil ee la saftay dhanka Itoobiya. Aljeeriya ayaa ku dhawaaday inay kala qaybgali doonto jaamacadda Carabta sidii loo hagaajin lahaa mowqifkeeda ku aadan biyaxireenka webiga Niil. Itoobiya ayaa wadahadallo la yeelatay dalalka Aljeeriya, Uganda, Burundi iyo Liberia, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Diina Mufti. Danjiraha ayaa hadal ka jeediyay xiriirka labada dal. Bayaan uu soo saaray ayuu ku sheegay in Aljeeriya ay sii wadi doonto ka shaqaynta sidii loo hagaajin lahaa mowqifkeeda biyaxireenka webiga weyn ee dalka Itoobiya iyo wadamadaasi intaba mara, iyada oo guddoomin doonto shir laysku imaan doono. Danjira Diina Mufti ayaa sheegay in dowladda Liberia ay garab istaagi doonto Itoobiya. Waxaa kale oo la gaaray heshiis lagu ballaarinayo xiriirka gobolka ee Burundi.
danjire diina mufti ayaa sheegay in dalalka ay ka wada hadleen in ay muujiyeen in ay go'aanka dhibaatada Afrika lagu xalliyo Afrika. Itoobiya ayaa inta badan waxa haysto cadaadis dhanka beesha caalamka iyo weliba cadaadis uga imaanayo qaar ka mid ah wadamada Afrika oo ay ku muransan yihiin webiga Nil sida Sudan oo daris leh iyo weliba Masar. Danka kale waxa jabhada Oromiya ee OLF ayaa waxa ay soo saartay bayaan kaasi oo ay kaga hadlaysay xaaladda amni darra ee maalmahani ka jirtay gobolka Wallega. War saxaafadeed ka soo baxay jabhada xoreynta Oromiya OLF ayaa xukuumadda Raysaare Abi Axmed loogu jeediyay inay iyagu ay mas-uul ka yihiin dilalka ka dhacaya gobolka Wallega. War saxaafadeed ka soo baxay OLF ayaa sidoo kale lagu yiri xukuumadda Dr. Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo ayaa ka mas-uul ah dilalka dhiigga badan ee joogtada ah ee lagu hayo dadka Oromiya ee bariga Wallega Oromiya. Jabhada OLF ayaa si adag u cambaareysay xasuuqyada soo noqnoqday ee loo geystay dadka rayidka ah ee Oromada oo ay dowladda dhexe u qoondaysay miisaaniyadda ciidanka gaarka ah ee Axmarada ee loo yaqaano militariga Axmarada. Inkasta oo adeegista isku dhaca qoomiyadda sidan ay tahay mid siyaasadeed, balse inta badan riwaayadani waxaa aad u soo shaacbaxayay dalalka loo geysanayo dadka Oromada iyo weliba isku dhacayaan dadka deriska la ee Axmarada, taasi oo inta badan la arkayay inay tahay mid la siyaasadeeyay sida laga dheehan karo colaadda ka jirta dalka Itoobiya guud ahaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa sheegay in qaraarkii dhowaan uu soo saaray baarlamaanka midooda yugubay uu ahaa mid aan la aqbali karin kuna salaysan mid eex, maadaama uu yahay mid aan xaq ahayn ehna ah sida uu ku tiriyey amaba sida iskana inda tirayo xaqiiqooyinka dhulka yaala. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa khadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Slovenia. Demeke Mekonnen ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Slovenia uga warramay xaaladda hadda ka jirta qaybta waqooyi ee Itoobiya iyo weliba dadaalada ay waddo dowladda dhexe ee Itoobiya ee ku aadan sidii gargaar bini'aadnimo loo gaarsiin lahaa Tigreega. Wuxuu sidoo kale si faahfaahsan u sharaxay weeraradii ay kooxda TPLF ay ka fulisay gobolka Axmarada iyo canfarta iyo weliba sida ay u burburisay hab nololeedka dadka rayidka ah ee ku nool labadaasi gobol. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in kooxda TPLF ay leexinayso in ka badan 420 baabuur oo galay Tigreega si ay u gaarsiiyaan gargaar bini'aadnimo ujeedooyin militari awgeed. Waxaa kale oo uu wasiirka Slovenia uga warramay sababaha ay dowladda Itoobiya u ceyrisay todobadii shaqaale aan dhehe ee UN-ka ee dalka u joogay. Wuxuu u sheegay wasiirka in qaraarkii uu dhowaan soo saaray baarlamaanka midooda Yurub uu ahaa mid aan la aqbali karin. Mar uu sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in qaraarkaasi uu ahaa mid eex, xaqna aan ku salaysneyn xaqiiqadana ka fog. Demeke Mekonnen ayaa ku celceliyay in TPLF ay joojisay dagaalka iyo weeraradii ay ku haysay dadka rayidka ah sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Slovenia ayaa dhankiisa uga mahadceliyay Demeke Mekonnen xog waranka kooban ee uu u sheegay isaga oo ah gudoomiyaha midooda Yurub. Ayaa waxa uu sheegay in uu walaac ka qabo xaaladda bini'aadnimo ee Itoobiya iyo dagaalada halkaasi ka socdo. Waxa kale oo uu walaac ka muujiyay ceyrinta shaqaalaha qaramada midoobay oo saameyn ku yeelan doono howlaha taageerada Itoobiya.
daawadayaal waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalyo dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen intaan warkan midka xigo ku kulmayno haddii ay baydmo siyaasi nabaaddiino.